بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si nabadgelyo ah oo galgacal iyo walaaltinimo ay ku dheehan tahay oo qurux iyo qiimo leh inoogu dhameeyo doorashadeennii Somaliland inay ku qabsoonto. waxaan sidoo kale doonayaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo gudoomiyaha xisbigayga mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. waxaa kaloo aan jeclahay inaan u mahadnaqo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo saddexdooduba ah bandhiga inay doorasho dalka ay ka qabsoonto guushana iyagu leh sidii wanaagsanayd ay uga shaqeeyeen dalka inay doorashada isku sidkan ay ka qabsoonto oo taariikhda saddexdoodaba ugu xusan aad iyo aad baad mudan ayaa idinkuna u mahadsantahay. waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland ee sharafta leh ee daafaha dunida iyo dalkaba jooga. waxaan u mahadnaqayaa cid kaste oo codkeedii iyo cududeedii iyo aqligeediiba igu codaysay. mahadnaqa kadib maanta waxay tahay maalin ku suntan taariikhda Somaliland, maalin weyn, maalin waasan uu bariyey, maalin la xusi doono malaayiin sano oo inaga dambeeya insha Allah. guusha timid ma aha mid anigu aan leeyahay, mid qabiil leeyahay, mid qoys leeyahay, waa mid ka wada dhaxaysa qaranka jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. waxa sharafta iyo maamuuska gaarka ah leh shacbiga xariirta ah ee ka xoroobay qabyaaladii ee qaatay qarannimada. shacbiga ku dhaqan gobolka Maroodijeex, shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, degmo kaste oo ay degan yihiin waxaan u hayaa abaal iyo ogaal aan marnaba maskaxdeeda si yar uga baxayn. fariinteedu waxay tahay ummadda Somaliland oo dhan iyo shacbiga gobolka Maroodijeex, walaalayaal waxaad iga dhigteen astaan qaranka jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. waxaan idin ballan qaadayaa inaan noqon doono adeego ummadeed. waan ogahay dad iga aqoon iyo karti iyo karaamo badaniba inay jiraan. xirfad iyo xoog iyo xeelad aan ragga dheerahay kuma iman guushan. waxaa ku timid Ilaahay fadligiisa iyo garashadiina iyo gobonimadaad muujiseen. waxaan idinku mahadnaqa ma garan karayo. waxaan idin leeyahay Somaliland baad guulayseen, idinkuna waad guulaysateen, anna waan guulaystay. waa guul aynu wada leenahay. mahadnaqa waxaan doonayaa inaan ku gabagabeeyo kelmad aan farayo deegaanka iyo dadka gobta ah ee aan ka soo jeedo ee gabooye. waxaan leeyahay in badan baa layna lahaa waa laga tiro badan yahay oynu aqbalnay. in badan baa la lahaa waa la haybsoocaa oynu aqbalnay. maanta waxaynu duminay deyrkii dulmiga. waxaynu muujinnay muruqeenna, waxaynu muujinnay maskaxdeenna, waxaynu muujinnay muwaadinimadeenna, waxaynu muujinnay micnaha dalka aynu ku leedhahay. mooralkeenna wax kasta oo dhimaya inaynu ka fogaanaa muhiima. ma jiri doonto waa laga tiro badan yahay, ma jiri doonto waa la haybsoocaa, ma jiri doonto waa la yasaa. gob baa tihiin, idinkaa dadka ugu sarreeya. meel ka sokaysa inaad muwaadiniinta Somaliland tihiin oo aad qabsan karaysaan marnaba yaana jirin. galladda iyo guusha Ilaahay baa bixiya. ha isdhiibina, hana quusanina. jidkii koowaad weeyaan ilaa heer madaxweyne insha Allahu aynu dal ka gaadhanana waynu wadaynaa. waxaan doonayaa dhexdiinna inayd ka samaysaan walaaltinimo, midnimo, wadajir iyo galgacayl. inaad muujisaan wanaag iyo sharaf iyo qiime iyo qadar aad u haysaan qaranka jamhuuriyadda Somaliland. inaad dareentaan dalkan iyo dadkanba inay idinku leedihiin. ummaddayda gobta ah ee aan ka dhashay ee Ilaahayga uumayo
waxaan idinku bishaaraynayaa waasan baa baryey maalmihii wacnaana way yimaadeen midnimadiinna xoojiya walaaltinimadiinna xoojiya horumarkiinna ka shaqeeya kiina wax noqda garab gala qalbigiinna wanaajiya saynu halganku maanta ayaynu albaabkii furnay saynu gudaha u geli lahayn ee guusheenu u waari lahayn dhammaanteen aynu ka wada shaqeyno dib oo dabadaysana uma aqbali doontaan waa laga tiro badan yahay iyo waa la hayb sooca waxaad noqoteen goobta ugu qiimaha badan somalilandna maanta madaxa idin saartay bartaa dadaalka iyo guusha ka wada qaranka iyo somalilandna hareeraha qabta oo idinku qurxiya asalaamu calaykum waraxmat ullah